siyaasiyaadan axmed cilmi dhoolay oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka wadani ayaa jawaab ka bixiyey eedo uu musharax madaxweyne xisbiga mucaaradka ucd injineer faysal cali wareebe u soo jeediyey xisbigaasi mucaaradka wadani, waxaana uu siyaasigu sheegay inaan marna looga baqaynin xisbiga mucaaradka wadani sugidda ammaanka. Siyaasiyaadan axmed cilmi dhoolayar ayaa sidaasi ku sheegay mar uu maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada hargeysa. Waa kan siyaasiyaadan axmed cilmi dhoolayar oo arrimahaasi ka hadlaya. Waxaan leeyahay, horta nabadgelyada reer somalilan wadani looga baqi maayo. Wadani waa xisbi qaran, dalkan la jeclaa kaga jirta. Had iyo goor guddoomiyaha xisbiga ucid wuxuu isla soo taagaa siduu keligii dalka la jecle ka leeyahay, anigu la jeclaan ka leeyahay oo dalka dagaal ka dhici maayo. Waxaan leeyahay, horta marka ugu horeysa dad badan oo aan dan ku qabin, adigu xisbi baad leedahay oo aad ku shaqaystaay, laakiin ka gidaarka jiifa ayaa kaaga la jecle badan nabadgelyada dalkan. Cidna lagu bajin maayo xisbiga ucidna maanta dagaal iyo nabadgelyo toona somalilan midna uba horseedi karo. Waxaase ka fiicnaan lahayd xisbiga wadani oo maanta hambalyada uu xisbiga ucid sheegay abaal buu ku qabi lahaa kulmiye, waayo tiisi horeba wuu haystay. Shacabka reer somalilanna way ogaayeen xisbiga ucid inuu markhaatiga uun la joogo oo aana iyagu tartamin madaxweynenimada aanay doonahayn horey ogaayeen. Talabaad, xagga nabadgelyada xisbiga wadani marnaba looga baqi maayo, annaguna wax kale maanaan diidin. Haddii aanu nidhi hana la qanciyo oo tartan baa dhacay, doorashaanu ka qayb galay, tartan xalaala buu ahaa, hase yeeshee mid madow badan buu yeeshay, dhibaatooyin badan baa ka dhacay. Bilaysku xisbiga wadani shaqaalihiisii iyo wakiiladiisii way ku jeerfaleen, waa la xidhxidhay, xabaday rideen. Maanta waxaa dhibatay inantii yarayd ee Amaal Cabdilaahi Cumar, Allah u naxariisto, reerkoodana Ilaahay samariyeeban ha ka siiyo. Taasna waxa u sabab ahaa xabadihii ay bilaysku ku rideen dadkii aan hubka sidanin. Intaa kadib waxaan leeyahay, annagu haddaan xisbiga wadani nahay, marnabana looga baqi maayo inaanu nabadgelyo darro dalkan ka samayno. Haddii uu xisbiga kulmiye helana, dee waxa weeyaan muuse waan inuu qalma madaxtinimada dalka, waanuu tartamay. Waxaanu la mid ahaa dee ragga kale ee la tartamayey, cidun baana ku guulaysan lahayd. Hadduu ku guulaysto oo aanu ku qanacno oo maxay ahayd doorashadaasi aanu ku qanacno, dee waxa weeyaan cidun baa heli lahayd kursigu laba nin marka horeba muuqaadeen. Marka waxaan leeyahay, talada uu Faysal sheegay uu yihi ha laysugu yimaado tala qaranna, waxaan leeyahay dee horta xisbi uunbaa guulaystay, xisbigaasna nin baa madax ka ah. Talada qaranka ninkaa iyo xisbigiisu unbaa haye. Mar haddii la tartamay tala qaran oo laysugu imanayaa ma jirto, nin waliba uu ka calaf qaaday. Xisbigaas ee guulaysta iyo madaxweynaha soo baxa ayuunbaa talada dalka qabanaya. Tala qaran oo laysugu imanayaana ma jirto. Wax layska weydiinayo oo maxay ahayd talo ah, waayo mar haddii lagu tartamay tartankii cidun baa ku guulaysatay.